qisadan waxa la soo wadaaga wiil waxa u dhaxeysa laba wiil oo saaxiib ah ka wada dhaxeyn doonto hal gabar waxa u dhahay labada ayaan waxan ka tagay magaalada Muqdisho oo dambeyn waxan galay Mareykanka waxan maqnaa sanado asxaabti badneed ee markan Soomaaliya joogay ee xiriirka saaxiibtinimadu naga dhaxay inta badan waan isweynay laakiin waxa jiray hal wiil oo ilaa aan ka soo tago ilaa xilligan xiriir wanaagsan oo walaaltinimo uu naga dhexeeyay oo aadan isugu dhaweyn. Wiilkaa wuxuu ahaa wiil aan yaraanteenuna saaxiib ahayn, markaan baxayna xiriir mar walba uu naga dhexeeyay oo lambarkayga haystay, aniguna lambarkiisan haystay. Waxaa dhacay inaan go'aansaday inaan Soomaaliya soo aado si aan maaragtay gabar xiriir ula soo biyo u guursado oo areer u yeesho. Waxaan la soo xiriiray wiilkii, waxaan ku dhahay saaxiib, waxaan rabaa inaan soo baxo oo Soomaaliya imaado si aan u guursado, adiguna waxaan rabaa inaad qayb weyn ka qaadato arooskayga, wayuu ku yiri saaxiib diyaaranahay. Marka wiilkan saaxiibnahay wuxuu ku shaqaystaa mootada bajaajka oo magaalada Muqdisho, inta badan dhalinyarada ay ku shaqaystaan. Dambeyn waxaan imid dalkiyaan imid, isaga ay soo dhaweeyey hotel DG. Marka anigu reerkayga inta badan waa ay maqnaayeen Soomaali waxba iima joogin, isaga wuxuu ii ahaa reer. Dhowr maalin markaan hoteelka degnaa wuxuu dhahaa saaxiib, haddii Soomaaliya qofka kuu joogo anigu aan ahay saaxiibana aan ahay yaraanteena ilaa haddana aan isxiriirnaynay, hoteelkan inaad sii degnaato anigu waxay igu tahay igu ceeb. Waxaan rabaa inaan xaafaddii ku geeyo, aan xaafaddii wada degnaano, halkayga qol aan wada jiifanno ee lacagtan saa'idka kaa bixaysa aad iska dayso. Wuxuu yidhi waan ka ogolaaday saaxiibkay, hoteelkii aan ka guuray waxaan degay xaafaddiisa. Subaxii hore isagu iska bixi jiray, mootadiisu kusoo shaqaysan jiray, 7 saac 8 saac uu imaan jiray markuu nasto, galab taraaci jirnay magaaladan wada aadi jirnay. Waxaan ku dhahay saaxiib, waxaan rabaa gabar aan guursado, bal adaa magaalada joogay, niyo gabar wanaagsan ii sheeg oo aan mustaqbal la wadaago aan rabaa. Waxaan dhahay niyo anigu horta hal gabar aan aqaanaa, hash gabarna waa Dumaashida oo qofaan xiriir leenahay, mar dhowna waxaan rabaa inaan arooso, laakiin Dumaashidaadan waxaan u diri doonaa asxaabteeda gabar wanaagsan ugu keenaan dhihi doonaa saaxiibkayga, sidaasaa gabar kugu heli karaa islayahay. Waa mahadsantay hooyadii. Wuxuu la hadlay saaxiibtiisa, wuxuu ku dhahay wiilana saaxiibnahay oo yaraantiis la soo kornay ayaa Mareykanka iga yimid, waxa uu rabaa inuu mustaqbal yeesho, waxaan rabaa gabar wanaagsan oo maaragtay qiimo badan inaad saaxiibkayga u raadiso, waayahay ku dhahday. Qadiir kadib way soo wacday, waxay ku tiri waan helay gabar wanaagsan oo aan islayahay saaxiibka way ku wanaagsan tahay ee aan ballanno. Adiga waa la ballamay galaba, waxaa lagu ballamay 7 saac beerta banaadir in laisugu imaado. Gabadhii waxay soo waday saaxiibteeda, wiilkaana wuxuu soo waday saaxiibkiisa. Goobtii banaadira laisugu yimid waa la sheekaystay. Ninkan labadii gabar marka la garanayo, midda Dumaashida u ah iyo midda maanta loo wado, isaga wuxuu ka helay labadii gabar mid ka mid ah ayuu aad uga helay. Bis markii sheekadii la waday wuxuu dhahay saaxiib, qoftan waa Dumaashida, qoftan kalena waa Dumaashida saaxiibteed, waa gabadha aan ku bari rabno. Wiilkan waa wiilaan saaxiibnahay, wuxuu ka yimid Mareykanka, waxaan rabnaa inaad isbarataan, mustaqbal yeelataan. Wiilkan wuxuu dalka ugu soo noqday inuu mustaqbal yeesho, haddii aad mustaqbal diyaar u tahay waxaan iskii bari doonaa labadiina. Ninkan gabadha la baraayo kuma qanacsano, waayo gabadha uu ka helay waa midda Dumaashidiisa ah, waayo wuxuu yidhi labadooda magacaa la isbaray. Okay, waxay dhaheen sii sheekaysta labadiina saa isku fahantaan. Labadii kalena waxay ka tageen gooni, labadii qof way sheekaysteen magacaaga, magacyaa la isku sheegay, anigu Mareykanka ka imid, waxaan rabaa inaan mustaqbal yeesho si degdeg ah wali, waayahay tiri muddo bil ah aan xiriir wada soo binno si maaragtay labadeena aan isku fahanno, laakiin diyaara u ahay guur haddii adigu diyaar u tahay. Anigu waxaan Mareykanka ku imid ba waa guur, diyaaraan u ahay, waayahay. Waqti waa la wada sheekaystay, waa la soo wada baxay. Wiilkan Mareykanka ka imaaday, gabadhaan la baray uma muuqato, waxa uu jeclaaday Dumaashidiisa. Okay, wuxuu ku yiri saaxiib, gabadhii maanta lagu baray siday kula tahay, niyo gabadhaas ma xuma, laakiin waxaa ka qurux badnayd adigu saaxiibtaa, mid saasoo kale u qurux badan maxaa igu keeni weysay? Maya hadday ku qancinin, haddaba waxaan u diri doonaa mid kale, ayaan waxaan dhihi doonaa saaxiibkaygu u raadi, gabadhaan ma qancinin. Muu yiri saaxiib, ima qancinin maaragtay. Gabadhii uu sheegay wuxuu ku yiri xabiibti, saaxiibkay kama helin saaxiibtaa, ee waxaan kaa rabaa gabar kale inaad u keento. Waayahay ku tiri hadday saaxiibka ay qancinin, iyadana waa u sheegaa gabar kalena waa u raadinayaa. Gabadhii waxay soo bisay, gabadhii saaxiibteeda wacday, waxay tiri wiilkii wuxuu dhahay anigu gabadhaas kama helin,
marka sidaas loo soo dhin ma lahayd tir walaal gabadhi hadana waxay keentay gabar kale maalinta la balamay isla beertii lagu soo noqday waxay tiri gabadhan bal hadana feeri waxa yiri walaal anigu kama helin gabar adigoo kale u wanaagsan u qurux badan ayaan u baahanahay ee gabadhan laakiin anigu waa iga qurux badan tahay maxaa dhacay ma yiri anigu kama helin waa yahay tir insha Allah waa rajaynayaa inta kadan aan ku keenin doono waxa yiri saaxib laba gabar ay ku keentay dumaashi kama helina leedahay saaxiibow sidee dooqaaga nooc noqon doona dhin ma la yiri lambarka dumaashi si aniga gabadha dooqaygo ah u sheegayo wuxuu siiyay lambarkii saaxiibtiisu siiyay oo wacay wuxuu yiri seetaa waa fiicanahay anigu waxaan rabaa yiri gabar adiga sidaa u qosliisid u qosliiso anigu waxaan rabaa yiri gabar adigoo kale ku eeg dabeecadaada jirkaaga intaba leh waxay tiri dumaashi qof walba ilaahay si uu u abuuraa anigu qof iga wanaagsan waad heli kartaa laakiin anigoo kale sidee ku helaysaa anigu wuxuu yiri haddii aan qof jeclaaday ama haddii aan qof jeclaanayo ama qof aan guursanayo adigaan ku guursan lahaa ee anigu see ii guursanaysaa waad ogtahay anigu saaxiibkaa ayaan mar dhow isguursanaynaa waanaad isku jecelnahay laakiin gabadhaan iga wanaagsan waa ku keeni doonaa adigu markaa waayi haleeri gabadhii waxay soo wacday saaxiibkeed waxay ku tiri saaxiibkaa maantii soo wacay gabar adigu qosolkaagu kale ah gabar adigoo kale ku eg ayaan rabaa waxaan ku dhahay walaal anigu gabar anigu sideedoo kale ma helaysid waayo qof walba ilaahay si uu uuma laakiin mid iga wanaagsan waan kuu heli karaa waan kuu raadin karaa ee waan kuu raadinayaa dhib ma lahu yiri saaxiibkay u raadi gabar wanaagsan weli kama aynana shakinin marka laakiin wiilkan maraykanka ka yimid gabadhaanu si dhab ah u jeclaaday gabadhaan ayuu si dhab ah u jeclaaday habeen habeenaha ka mid ah wuu wacay wuxuu ku yiri seetaa dumaashi waa fiicanahay tiri waa kugu maqanahay tiri gabar wanaagsan insha allah waana rajeynaa tookada inaad ka heli doonto gabadha ma aragtay aan ku keeni doono wuxuu yiri haddaan runta kuu sheego aniga adigaan ku jeclaaday adigaan kaa helay runtii gabar kale maxaa igu raadinaysaa adigaaba jooge sidee kaa noqotay tiri anigu saaxiibkaa ayaan jeclahay oo i jecel oo go'aan aan ku gaarnay inaan mustaqbalka wadaagno go'aan ku gaaran nolosha inaan qaybsanno waxaad u tahay marti anigu saaxiibkaagaan jeclahay isagaan nolosha wada qaybsanaynaa dumaashi waxaa waa wax laga xishoodo martiyaa noo tahay dumaasha naga xishow gabar wanaagsan waa ku keenaa runta waxaa xaqiiqah inaan anigu qalbigayga wixii ku jira kuu sheego anigu adig